ku eegay naciyaar ka tirsan horyaalka dalka Ethiopia oo ay ka wada ciyaareen laba kooxood ayaa waxa ka dhacday arin ku cusub kubadda cagta ciyaartoyda kubadda cagta oo ku sugan dalka Ethiopia ayaa weerar ku qaaday garsoore kadib markii uu go'aan muran dhaliye ka qaatay gool la dhaliyay xilli ay socotay ciyaar ka tirsan horyaalka Ethiopia kooxda militariga ku ciyaareysay magacooda iyo koox ka socotay jaamacadda Welwalo Adirgrad ayaa goolal barbardhac lahaa ka hor intaanu garsooruhu ciyaartan kubadda ka gudubtay khadka ee muranka dhalisay aanu u dhigin kooxda military ee ka socotay kooxda ka socotay jaamacadda ayaa baacsatay garsooraha kadib mid ka mid ah toobarayaashooda ayaa dhulka ku riday garsooraha iyagoo weerar xoog ku qaaday xiriirka kubadda cagta ee Ethiopia ayaa hakiyay dhamaan ciyaaraha socday toobaraha kooxdaasi weerarka geysatayna shaqada ayaa laga ceyriyay kooxda Real Madrid ayaa gaadhay finaalkii saddexaad oo xiriir ah taasi waxay ka dhigaysaa toobaraha kooxdaasi Zinedine Zidane kii labaad ee arintaasi sameeyay waxaana saddex jeer isku xigta hore u gaaray horyaalka Yurub ciyaaraha Champions League Marcelo Lippi oo Juventus ku hoggaamiyay sanadihii 1996 ilaa 1998 sidoo kale ciyaaryahanka Karim Benzema ayaa labada gool ee uu Real Madrid u dhaliyay kana dhaliyay Bayern Munich waxa uu ku noqday ciyaaryahanka shanaad ee ugu goolasha badan horyaalka Yurub waxaa kaliya ka horeeya Cristiano Ronaldo, Messi, Raul iyo Ruud van Nistelrooy. James Rodriguez oo Bayern u dhaliyay goolka barbaraha ayaa ku biiray 7 ciyaartoy oo kooxda Real Madrid ka dhaliyay goolal horyaalka Yurub isla markaana iyagoo garanka Real Madrid jita u dhaliyay goolal. gool wadaha Real Madrid Keylor Navas ayaa sameeyay 8 jeer oo badbaadiyay goolka Real waxaana ciyaartaasi noqonaysaa tii ugu badbaadinta badnaa ciyaaraha horyaalka Yurub ciyaartani waxay ka dhigaysaa in Real Madrid ay gaadho finaalada koobka Yurub oo dhan 16 jeer waxayna ku guuleysatay 12 jeer oo ka mid ah horyaalka Yurub haddii ay ku guuleystaan waxay noqonayaa Real Madrid kooxdii ugu horeysay ee 3 sano oo xiriir difaacata kuna guuleysata horyaalka Yurub waa sanadkii labaad oo xiriir ah oo ay kooxda Real Madrid wareega afar dhamaadka ku reebto kooxda Bayern Munich tababaraha kooxda Real Madrid ayaa ku amaanay ciyaartoygiisa inay muujiyeen ciyaar ficil badan halka tababaraha kooxda Bayern Munich uu ku tilmaamay in ciyaartoygiisu ay si wanaagsan u ciyaareen balse nasiibku uu ka hiiliyay guud ahaan badawadeel intaas waxaan ugu soo koobaynaa xubintii ciyaaraha habeenkan caawa oo aad kala socoteen telefishinka Home Cable waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdikariim Saciid Saalax.